إلا محمد علي يمادو هذا علي بس دين نوغو يميد دينا الكي بايو فلسو حيدا كيبو فايلا فايلي وحولي وحالا يشيغينا دي مدح ديني إريدين أو تلاهين عيدو لبا نغا نغو دوا فايشو رين مغالا نغو دوا فايلو محمد علي نغو دوا فايلو دي وحولي ورطانو يدو كدوا فايل ما اي او واندكا واركسان هايبوني علي بها هدليا عيد كالو هدلي سابة جرتو إلا ويمادنا عيدنا وما يمن حتى واحد يلي الهين هي وحالات ديو هالكي تاجن تاي حتى دولي دي وي دولي دمانا قادة دولي دا قادة ما حالكو مركز ساو هشا دي واحد وي انسانو هش لي امي غورت كل كان كغورني هالكا مركا كغورني وحان دقني كوبابلي بان دقني شاد عبين كان هالكا كغورني قاد كوبابلي بان دقني إذا كان شاد عصو مركا حريركي يطلوغي كوهير كالاي ta ciidanka waaniga koori wuxuu gaaray 800 hubaysan buu gaaray horta ciidanka ilaa 800 dhaw hubaysan buu gaaray een ciidankuna ilaa 1000 uu gaaray seenu tababar uu tagno oo nimanka qoryaha laga dhigo oo koob laba loo bilaabade tiina ilaahay baa ka burburiyo way soo gali weydo dad dareenku aad ugu jiro oo wada shakiye gabigoodba yaa yee hayno calaamsha dawladda waxa kaga soo socda inay fahmiyaan ama wax kale u sheegayo ayaad moodaysay aroor maalmaha ka mid ma oo tiyo lagu baxayo lagu socdo la leeyahay qoryaan la soo qaado umar tagnun meeshii oo baqtiisan oo xeeradii baa lagu kala yaacay oo ila xalay ba ay gudeen dawadayaal ku dhawaada qayb kale oo kamid ah barnaamijkeena waa joog waxaan joognay magaalada Gudi gobolkii Gabiley waxaa dhexda ugu fadhiyaa jabhadii ka horreysay asalan ee la oran jiray afraad iyo dowladdii oo dhinaca kale ka soo jeeday oo iyaduna xilliga mujaahid la xuraan iyo ismaan baa ka mid ahaayeen qoladii afraad laftigooda la dagaalamaysay haddaba intaan intaas soo wada gaarin waxaan doonaynaa inaan si fiican u sharxno jabhada lagu yiraahdo afraad afraad waxaa ka mid ahay jabhadihii galbeedka ka aasaasmay weliba dadka deegaankii ay aasaaseen kana dagaalamay oo la dagaalamay dowladdii xilliga mas-uuliyadda waddanka haysay joogta dhig weyno oo halkaas u kala soo baxay haddaan dib u horreysiyo waa cilmi qarinle oo loo yaqaano dhig weyno waa macalimiintii afraad sidoo kale waa ciro oo ah isna maxamed cabdilaahi maaweer loo yaqaano ciro waa isna jabhadii afraada mujaahid loo xuraan dhig weyno soo dhawow waaye joog soo dhawow bal waxaad nooga warantay oo dadka waxaan siisaa jabhadii afraad halkay ka aasaasantay sidee u aasaasantay afraad waxay ka aasaasantay deegaankan joog waxaana ku aasaasantay dagaalkii 77 markii laga soo baxay jabhadii markaa jiray iyo waxa ay dhammaan fakash ka haray oo isla jabhadii ku biiray dhib ba ula yimaadeen dagaanada markaa guux fara badan iyado arrimuhu sidan ismaaha ayaa meesha ka dhacay waxaa la ciidan babayn laguna samaynayna mutaalin oday inay yar looma karaan afraad sidaasay ku aasaasantay geed balaar meesha la yidhaah baa meel weyn laga ootay halkaasa la isugu yimid halkaaskii bilaabatay horta arrintaydii ciidan adag kolgeen qoto laba hurmood ilaa adoo aragtay way guurtay kor bay u guurtay dhagalagun meesha la yidhaah bay kolkaa ku sii adkaatay ciidanku noqoto urur lagu noqday gutadii halkaas ku dhintatay ficilka markaa abaabulka intaa leeg loo gelayaa jabhad nimankaa ogaadeen iyo badan iyo aagaa jigjiga uun dadka iyo xoolaha u kala miyey ayaa ficilkaas ka bilaabmay markaa dibadda afraad baa la bilaabay
halkii abaabulkayga hore geedbalaar buu ahaa kii ku hogeenay dhigan 2000 meel ayaa halkii baa ciidan adag lagu noqday. Raashinka iyo dawixii loo baahan yahay waxaa keenaya odayaasha iyo reeraha oo galleyda aruurka deegaanka wixii raashin magaalooyin kale noogu keenay halkii kulkii lagu adkaaday gutada xaqayba cali biilan markaana gutada xaqa ee cali biil iyagu nahay nin markaa maxamed cali looran jiray ayaa nagu halkaa naala ayuu xamar looga yeer xamar hadduu ka soo noqday wuxuu noola yimid isagoo la yidhi hadda jabada sii galbeed jabadaas ka mid tahay lambarkaa yaad leedihiin afraad la yidhaah magacyada kale iyo waxaad la babaxdayna ma jirto waxaad ka tirsan tihiin gaaska axmed gurey la yidhaah yaad hoos kadmi ahaa hoos tagaysaa inama xalay warkii buu noo keenay inagu nimankaa dagoolkaa ujeedan leenahay inaan dhisanno inaan wixii markii hore nagu kalfin nagama bixinay inaanu dhisanno nu adkaanno lambarkaad noo soo qaaday waa la qaataa ayaa lagu raacay in markaa dhowr meelood ba loo kala raray anugu waxaan raacay marka qoladii duriyaad lama bilood haddaan naalay waxaa noo yimid qolo la odhan jiray hoggaanka gobanidoonta weyna tren laga tarakoob bay naga qaaday dana ciidamadii kale habeenimadiina kaleenu tusinaynoon u tagnay adu tarakoobkaa markay naga qaadeen maxamed cali ninkiina haysan markaa waxa yidhi kaale hubka soo raro intii nile la tarakoobay hubkoogii oo guriga faalka la yidhaaha iyo gacanteeda soo galay halkii waxaan ku bilownay nimankii dadka dhibayay ta inaan ka horka tagno unu dhahno waa ujeedadana nintanaan hayday nimankanu si meeshaan inagu joogno kama jiri karaane durba waxa kolkaa dhashay isnac iska hor imaasho dagaal dagaalkii wuu socday wuu socday annagoo isku jabhada meesha la yidhaha buudi yaa la habeen baa laydigu sameynay intaan qolay isjiidnay dagaalki wuu weyna halkaas annagii yaa jabadii halkaas ka sii bilaabay hubkii baa lakala qaatay hubka ee xareysan bay doonayay inay naga dhuftaan annagii baa taka awood badanna hubka qaadanay ceelginiseed baan lala keena hubka dhiri meesha hubka laga dhigo nin walba reerkooga aduu doono ahata ha way u dhay weyday dawladdaa joogto annaga hubkii aanu soo qaadanay ee saydka naga ahaa wixii aan la limid ma wixii kale isu madayn noogma aasan sida halka ingiriisi loo yaalay qolba haddana meel baa lagu tuuray ilaa qoocaday ilaa wadadaa barbara lafarruug ilaa meel dhulkaa si kolkaa lanoo baabiiyo ayaa taawta taariikhda waxa ku jirta ifka ay nageeyaan dubiyun bay noo ballan dubiyun bay noo ballan ina wejigalay maanta wejigalay midba meel oo ka dhaco way wejigalay inagu haya inagu haya dawaa tii horobay inu dhex taalay
sidii baa la isku yuu arintayadu noqotay inuu isku mar labaad haddana isku nimaado. Haddana isku nimid aagga wajahal iyo wixii xaggaa ka iga yuu dagaalkaygu noqday. Halkaa waxaa naga soo galaan galay ninkan la oran jiray Axmed Yuusuf Muxamed Gaani. Gaani baa halkaa lagu soo bilaabay kolkii nimankii jabay dayhii si walba ay noo soo weerareen indhaha ka maray. Ayna buu meel wadada guud kale ilaa kusoo ururiyay halkaasu meel qabri macalin reebo nagu soo weerar. Ilaahay waa na garab galay ciidankii dhannaana soo weerar ilaagaas koobaad ilaagaas garowgu inta u dhaxaysa u ka soo ururiyay afka dhulku geliyay. waxay socotaba dagtalow ayaan go'aansanay. Kulantii dowladdii iyo jabhadii culimo isku raaceen inaguna waynalma salka meelaan ku dhignaatay. Halkaan ku dhiganna Itoobiyaan ku dhig kaanshalila dagaalamani iyo duntu noo geynaysa. Sida baa lagu tallaabay magaalada meesha Puntland baan degnay. Odayaashii kulkaa Itoobiya jiray ayaan farriin u diray siyaaraday noogu yimaadeen. Siyaaradan ku wada hadalnay inaanu hadda kadib macaarid Itoobiya ku ah wax macaarid ku ah inaanu dib uma noqonno. Amada si fiican bay noo ayaa noo gacan qabatay oo noo soo dhaweysay. Hubkii aan haysanay daayo hubkii kale loo keento kii weyba naga bedesho waa tali kari iska dhiga kan. Dowdii haddaanu sitimaan joognay in bila ah BBC-san ka maqlan ku dhawaaqil da SNM. Urugsa la yidhaa SNM oo laga siiyey Addis Ababa saldhig lalagu soo dhaweeyey nabadgelyo siyaasadeed. Hormaraha kaatuwa bankan iskarib geli lahay ayuu meesha ka dhaafay. Sidaas ayay afraad ahay. Sidii bay afar SNM noogu soo heesay sidii buu halkankii hubaysnaa ku bilaabay. Cilmi qalillah. معلم بعض حين تشوف حديد سو صح معها وده بربي أفضل لك حبري شو تشوف وحبري هبقى تبا بركة هي دمانا هبقى الله تقالم هبقى الله قالم صال هبقى الله سانتك أب حيدا ممكن هو يقال ولن بمبري انت أنا قالنا هو ولن بمبري إن تسدينا وين دوغو دوغو خان كو تابقال todobaatan iyo sideedii xagaad marka xilliga tababaraysay xagaad ku tababaraysay dee waxay ka bilaabatay geed balaar waxay ku rogay dhagalo waxaa ku xigeysa dubuya saddex sano tababaraysay ha saddex meel baan degtay tirada marka inta aad ilaa ku xahay ilaa sideed boqoloon si inta ka dambaysay إلى كل سعيد منه. سلحان يو محمد علي يو يو حول بضم بعض غير مرتين. سعد سلحان لوك بكرة. ونعاوني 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 يما هنا ونعاوني كعنتم ناي نكاس. سلحان هدي اللي بيننا تبخال نوقاتو ده أرضان دارو حكمي. ka qaybtaa haystaa waa daarood ka jabalaha bari ilaa galbeed kaynta buuxiye haystaana waa daarood kulka ma dhammayn karno wixyaabihii laga soo maray toddobaatan iyo sideedii ilaa hanetuwan wejigiina soo maray wax dhammaanaya maaha. Waxaan u wareegaynaa Maxamed Cabdillaahi Maawel Cerro afraad buu ka mid ahaa
بسم الله الرحمن الرحيم نرتو حويا مركا ورسوا ما سنتين قلت إن واجوك دلالك كليات كل دون سرات كتاريخ دا سدا كلي وحويا دقبني كشيكي نرتو حويا وضا كان مانتا عميرا قروح دا بضا وحويا نمت قليدا الهيستو منصب الهيستو قوغان عصان ايا iyahay kalada kale ee dawladda baa noqoto mansabka la haysto wuxuu ka dambeeyay waxa weeyaan hawl adag oo loo soo maray oo naf iyo maal iyo waqti ay ku baxday ka dambeeyay marka waxa weeyaan halganka hubaysna oo dhamaaday marka 2019kii soo afjirmay markii awoodii ciidankii maxamed siyaad barre ay meesha ka baxday aan kulli aan hadalkaasi meel uu ka bilaabanay waxna uu ka bilaabay wuxuu ku dhamaaday halgan hubaysan buu ka bilaabmay oo xaaladu kaliftay wuuna ku dhamaaday nabadgelyadiina maanta lagu haysto kulli waxan kamid ahaa qolyaha afraad ahaa ciidanka ugu horeeyay oo gobolkan wax weeyaan ka bilaabmay gobolkan horta waxa ka bilaabay waxa keenay dhib baa keentay in waxa weeyaan quriga la qaato hubka la qaato la dagaalamo xaalad adag la wajaho waxa keentay dhibaato dadka la soo diristay gobolkan sababta ay afraad uga bilaabantay ciidan taaba galay ay ka noqotay oo hubaysan oo maanta waxa weeyaan ku hubaysan SNM-na ay markaa dibadda laga waxa SNM dibadda looga dhawaaqay iyo waxa afraad abaabulka keenay waa qodob kale isku mid ah weeyey marka waxa weeye horta gobolkan marka laga bilaabo gabiilaynu maanta joogno iyo ilaa xadadka waxa ku badnaa marka ugu horeysa awoodii military strategy-dii military ayaa ku badnaa waxa kale oo joogay jabhadihii xoogga u hubaysnaa oo marka waxa weeyaan iyaguna saldhigyo waaweyn ku lahaa jiidan oo meel kale joogay gaar ahaan axmed guri qolada loodhan jiray ciidan jabhadu aada loo hubeeyey aada u hubaysan markaa culays dadka fuulay buu noqday dhibaatada la soo koobi kari maayo dhacaysay waa xaaladda keentay in markaa afraad la abaabulo dad badan oo kala duwan ay iska kaashadaan shirar markii laga waray ciidanka in la abaabulo geed ballaadh xeradii uu horeysay laga furo weliba waxaa ka horreysay burdiyo kale in marka hore dad lagu tababaray si tababarka u soo qaataan lagu horay laakiin tii haddana halkii waa laga soo baxbaxay unoo dadku way ka soo baxeen dadkii tababarka galay markii dambe haddana afraad geli doonaane afraadna kolka hore ma ahayne waxa weeyaan ciidanka geedbalaadh buu ahaa waxaa loodhan jiray ciidanka geedbalaadh ciidanka xaqaa baa loodhan jiray ciidanka calbi wax walba waa loodhan jiray magacyo dhowr ciidanka hanad baa loodhan jiray magacyo noocaasa loodhan jiray marka waxa weeye taasi bay horta markaa wax weeyaan istaraatiijiyadda aan ku noqdo military iyo culayska dadka saarnaa xerada gabeley baa ka mid ahayd dadka meelaha saldhigyada ciidanku deganaa military deganaa dowladduna dowlad military ahayd oo awoodda military uu leeyahay maamul kasta awoodda uu ka leeyahay markaa gabeleyo xeradii weyneyda dhagaxa galaalan baa ka mid ahaa bator baa ka mid ahaa wajaala ka mid ahayd geed ballaadh baa ka mid ahaa saldhigyada allaybaday baa ka mid ahayd duurta galbeed baa ka mid ahayd meelaha ciidanku deganaa dhagax madow baa ka mid ahaa waa ciidanka militariga ah saldhigyada uu deganaa iyo culayska dadka saarnaa bay ka mid ahay waxa kale oon meel kale joogin gaaska axmed guray oo isaguna baaxadda iyo saldhigyada waaweyn ku lahaa allaybada ka mid ahayd duruyi ka mid ahayd gobirey ka mid ahayd wajaalna ka mid ahayd sidaa daraaddeed kolkaa dadka waxa keenay in afraad halkaa la keenay dhibta taalay baa keentay anigu afraad waxaan ku biiray tiyo laba horimooda geed ballaadha laba horimoodo ilaa boqoliyo siyaada midkayba tahay ayaanan ku biiray sababtaan ugu biiray 1978 ilaa iyo bishii sababtaan ugu biirayna ma ahayn cidna iimay yeedhin cidna iimay gacan haadin wax kaloo laylin ma jiraan xaalad aan la kulmay uun baan go-aan ka qaatay waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a meesha siyaarada la yidhaha anagoo joogna goor galaba oo gaaban anagoo dhowr iyo tobana in halkaa lanaga qabtay oo
وحويان لنا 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 رافي لنا جي مركات دريا دريا هذه لنا جي عدد دينا وايد عدد مركي أنتي سعوني وايد عدد مركي أن تغني مال حرقة وحويان شهدي وحويان أحمد قريوي دول كهيس توي ذات كدول كهيس توي هن رافانة وحي نجدوني كل ما هي نوع ولا استدك السعر يوم بهيدي عيد النقطة اللي نجدوني واحدة كل شيء يقول هيك سنة متشرين لكن واحد هذول ولا استدك السعر يوم بهيد مركا مال حرادة أكتيدية قرب كيدية لنا فريسي نوع حنوي مد مركا ماش ما ضحكها ودقوين اللي وشروا قاعدينا يعني نوي مد وحنقول بلا مركا هذا الله adag wax la noo la naga doonayno mu sheegin laakiin wax noo sheegay in dad dadkiina inay dad xuntiin inaad istaayshaan in xabad la in salaadin mariye inaad istaayshaan hadal adag oo noocaas oo kala ayo ana oo dagaala ay nagu bilaabay marka anigu waxaan isidii bal kelmad uga jawaaban mar isidii oo kelmad baan uga jawaabay isidii hadalkii aan hadlayba inta lagu soo booday halka la baxay timahaas la qabtay halka hadaladiisi waxa kamid ahaa نكي هذا ليس واحد كمدها حبت ده سيجار كا إلى ما يهيد بور حبت ده سيجار كا إلى ما يهيد بور واحد كلو كدري حباشي وطن حباشي أنا مركب ما بوقيه وابلا بعشة كهر باكويرو عروه ضد كل صور رافيه ما له دينه بحصة دي سنتين إنت لقى سوقت ميل دوم فوقين به إنت لقى سوقت هاي بس الله وكلا جاي عند سويدين سيمتشرين وطن حباشي بودرو حباشي واحد هذا كتير أنا مركب ما بوقيم به حبين كي مرك أنت هذا الله ذا نوع حاس يدب وحاس نجسو قاري هذا الكي مرك ودم هذاي تين حردي بميل نفريسي واحد تنبه هذا الأول نجد داي مركا كلمة تنبه ولا عيد تنبه نقص وحلا نجد دونيو لأنه مش شيء نتطلع يوم بناي وحن مركا يجوني أروتي نجيد بلا نجيني وردي نساري هاي حبين كي حردي نسوق لني لو يتون عشان مركا كوجرني أنا هلك أدتكو والله بحسن كريي لكن مركا إلا بحسن ذا بالدنيا يا يو دتك يرهره يمشي لترى مرك بالهلي يا دتكو يبقى يارو واقن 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 أمر يركو واقن ما حفظ واقن اللي مركا عدة بحسن ذا بالدنيا أما حول الله قبنا يا أما دتك بالقبنا أما يعني دتك سي مقرن سواه صار ما وعباد سوتشي ليس يا وعباد بحسن كرينا يا وبحسن كرينا لكن مو بحسن إنه وحيقول صور دعي أنا جو وحن حسوس تي إذا كجيت بالارض بايقول صور دعي ragii qaar kamid baan u sheegay oo ku wareedha annu goosano ku geed barar iska hadalna saar socono dabadeedana ciidanka noqoraan idaano hub kar quriyahan nasiya ciidanka nagu dara bari si aan qolada ugu hortagno afar nimaan saddex nimo kala saraxnay quriyahan soo qaadayna baan nido baan dhaqaajinay hadda si dhacaysa todobaadii barki meelaha geed barar baan joognaa حفيز بقى فوراً شيك هذا يور كان هيني حفيز كيبان قال لي السلام عليكم عليكم السلام وحنوني هل خسرنا كان نبيت حالات داسنا كوجرني هل خسرنا خسر قوسنا يكو هرت عيدا كنا قرا كل كار عيدا كنا قرتنا هو بكينا هلا نصير رجعنا برينا عيدا هلا نقدره سي رات رات هذا بري صباح حسا سي أن وهرت عنا أن وهو بس أوكي بليدي سيدي بان حردي كنت تغني ولا نقول حردي بان سيدي كنت تغني أرورتي نني قريه بوش بالودي بي هو بكعيدن كواي استيكولي وحاين تاكم أنو دارين سيدي تنقريه كاربين على جو بلابي قري قري مال حال لقى كينين دو قشري إنت لقى بلابي إنت سوا مركا تاعي هي عيدن كو أنا قن نني قريه بوش بالودي بي وحال نقول داري مركا ليح كلا نقول داري توبان كبحن وحن تغني برتي سيردي بان تغني كلي قلدي نرد عيني سي كل كورة مسوبحة كل كده بكرة صعدة أيان ألكي النجوه بيسن إسكجهرني بتكلي وحي هاي مركائن ويو نمكي النجوه بيسن بيكن رادني النجوه بيسن بارك وحي نقضينا على مركا واحد دم بيه ألكي عارس كان نقضان إسكتكان كل يهرتا واحد وجدشي دي سدان وبيره هرتا أفراد سدان سان واحد مركا وحويان يا سيدي تمنشير يس ماي لباتنشير أرتوانها أنا قد هذه دمية را لباتنشير أرتوانها أناها جيت بلار عيدا كان كوشة جو
horta koow ciidanka abaabulkiisa dad badan baa ka qayb galay laakiin number 1 siyaasadda hoggaaminaysa waxa ahayd maxamed cali faarax allah naxariisto ayaa ahayd ciidanka halkaaba markii la keenay nin abaskuulu madax uga dhigay waxa kaloo keenay rag kale yimid labada horimoodba wax haystay qolada kale ayaa jid waaqaha uu yeedhay isagu keenay ninkaas reer magaalo odhan jiray baa haystay ciidanka markaa dabadeeto markaa ciidanku halkaa uu ka soo guuray markaa waxa la tegey markaa dhagalo qun iyo tobabarkii ciidankii abaabul baa horta intaanan halkaa laga soo guurin annaga maxamed cali wuxuuna fahamsiiyey nimankii oo iska daba yimid oo ciidankii ku batay oo madax meeshii ka ah oo taliya horin aadtana ciidankuna soo yar kordhay waxaa dhacday markaa horta maalin maalmaha ka mida annagoo soddomeeyaa baan gobire u baxnay waa dhaqdhaqaqaydii u horreysay afraad gobirey baan u baxnay gobirey waxayd meesha jaadka lagu cashuuro meeshay lacagta ku qabaan meelaha ay aad saliga ugu leeyin baahayd waxa weyaan waxaanu tagnay intaan diirata habeenkii weynay baan aroortii xagaa ka kalahanay deedna waxaanu tagnay markaa subusha xabashidaa taallay deedna halkii waardiyahooda joogay baanu galay halkaa ayaanu innagoo aad ciidan badan iska dhignay baan xaggii xabashidana qayb u jeestay xaggii kalena qayb u jeestay qoladii waardiyaheed baan meeshaas kaga baxnay ku nidhi dabadeeto markaa sidii nimankii way tageen waxaa soo baxay markaa waxay yidhahen niman baa meeshii ciidan baa yimid ciidan baa soo galay oo saf ballaaran bay saa u soo galeen saf ballaaran ayay soo galeen tashiirad baan ku ridnay waanaanu dul marinay markaa xabaddaa ku dhacday dee weli xabad lagu riday waa arkay wnay dib way joogsadeen way naga noqdeen ninkii meesha haystay baa unug haddana soo kaxaystay fiilu soo galay isagana waan celinay waxaan nidhi mawada hadlayno jaadkii baa yimid oo awr markaa awra jaadkii baanu hakinoon joojin kabacdi intaasi markay dhacday waxaa noo yimid odayaal gubareya oo nimankii soo direen oo yidhahay nimanka halkaa galay way fahmeen inaanu nahay ciidankii geed balaad waxay yidhahay nimankaa sibalo dee aan wada hadal leh jaadkaa soo dayana u taga markii qoladii odayaasha noo yimaadeen jaadkii waanu sii daynay intaanu jaad lixdan mardof oo jaada kala hadhnay ayaanu jaadkii sii daynay meel gees dhinacaasaan u degnay habeenkii halkii baanu iska deganayn kolba meel inkastoonu aag bedelinay kolba meel degaynay si aan loo fahmin awooddeeda waxa weeyaan habeenkii halkii baanu iska deganayn subaxii haddii subaxii waxaa halkii isugu yimid gobarey wafdiyo fara badan meeshii waxaa la ciidan dagaalkiiba waxbaa dhacay warbixin baa meel kasta laysu geeyey madax fara badan baa timid oo kuwi milatariga ahayd kuwii nabadsugidda ahayd madaxdii gaasaskii jabhadaha ilaa kii horyaal ilaa kii axmed waxa lix baa isku yimid aroortii markay tahay ilaa iyo meelaha tobankii mabaan anagu ninkii nawatay reer magaalo ninkii dhadhaa baa nawatay ee ciidankaba haystay baa nawataa waxaanu ku raacnay shan kalaan ku raacnay oo annagoo lixdaasaan u tagnay geed weynoo haadaana shirkii oo fadhiya salaamu caley calaykum asalaam waxaa layidhi waa laydin sugayo waad raagteen idinkaaba laydin sugayay bal soo dhowaada waxaydhi waa nakan waxaa layidhi dee annaga warbixintaasaa isku keentay meeshii waxaa layidhi xabad shalay cuun baa dhiban maantana berina waxba iskagama hadhayaan oo ciidan baa meesha dagaal baa ka taagan sidaasaa dadkan keentay bal warraba reer magaalo warqad buu soo bixiyey markaa xafiiska geed balaad ka soo baxday oo teeb garaysanoo xafiiska geed balaad ka soo baxday oo howlo ciidan ku leeyahay sheegaysa ayuu dhibi waa kara nagusanaan u soconay jaadkiina kolkaanu layidhi waa nagii sii daynay jaadkiina dee anagu halkii lagu cashuuraya lagu cashuuro nu sii daynay dee annaga dareen kale naga qaba waa maxay ciidankani waa ciidan caynkaasa waa ciidan gobolnidoonaho curdina waa maxay dareen kale naga qabaa buu yidhi waxna laga qabaa adu halkiibaa hadalkii wada hadallo badani ka dhaceen oo layidhi waxay yidhahdeen annaga waxaa lanoo warramaa bay yidhahdeen ciidankani inuu ciidan meel kale ka socda yahay yahay ciidan aan ku tiirsanayn jabhad ku tiirsanayn dowlad ku tiirsanayn itoobiya ku tiirsan yahay warkaasa annaga dee warkaanu hayna warkaa ya haddaan itoobiya ku tiirsannahay dee halkan mana joognayn meelaha kalaan tegi lahayne waxaaadu sheekadii way socotay socoto waxaa layidhi maalintaa waxaa layidhi magaca afraad la yidhaha maalintaa iyo layidhi waxaa ka baxday magaca afraad la yidhaha gaaska horyaal la yidhaha baa ka baxay
أفراد هاي شيء وبناءه ما قاعات مالتها سلير أفراد دورت مالتها أي أفرادو أي صوب حتى ما قاعات هل كان نوحي وبحوي أن دوحي يرد كيري سامولة كاستينيا وده هذا القصة صوب مالتها كده ماضي شديك لبها بيرد ما سيج جونا شديك لما نمشي وحقك قادر نلاقيه يدبلار ما سيدوك نقولناه واحد لعدي مركها دبا أرين كلا أو أنو صعدو oo asii galbeedan sidaay markii dambana waliba ku sii korodhay isagoo ciidanka ku sii kordhi doona nimankii kulli wixii yaraay laga soo qaaday meesha laga soo qaaday iyo wixina way deeyagaan ugu dul culeyn wada maamul iyo kuwan maamul baahaynba madax meesha joogtay noqdeen marka tiiban anagu dareen ka qaadnayo deedna maalmaha ma isku dhacnay maalmaan qaar baan xirada ka saarnay waxana قلت لها محمد علي ماشن كل يكيون رير مقال كي ماشن لو ديبانو جوغن كو وقاله وحتى وحيين أنا لقريني أنا قريني إيا قاربان إريني رير مقال لو شكيو ونوي مواي إلا محمد علي مادو حال علي بس دين نوغو يميد دينا الكي بايو فلتو عيدا كيبو فايلا فايلي وحولي وحالا يشيغينا مدح ديني إريدين وطلحين عيدو لبا أنا قانا قدوا فايشو رير مقال هنا قدوا فايلو محمد علي هنا قدوا فايلو دوي حضور تانو يدكو دوا فايل ما يو ولدك وعيرك سنهي بولي علي بهاد ليا عيدك لو هاد ليس عم جرتو إلا ويمادنا عيد النوم أيمن حتى واحد ويا للهين إيه وحالات ده هالكي تاجن تاي حتى ولا شكيون كبعد مركا وحو سيدي بو مركا وحو ليان ضدي وقف صدي وحو اسمه هني بالكو جرا قارة ثابك عشان ميدان قارين قارة ثابك مركا شبرين سارة دو محي بولي يا لكن تذكر إنك وعيك سنة إذا كنت أوفيل ما ينبر، بركا هذا جوابتي وحنو لأنه كمان نديدين غير مجال ما نديدين عيد ملح كان ما ندين ضعنا ملح باهين وحلا هي بقرنين با يعني كفشة دي برضو كنودي، هذا هبين كعشرة ده، كل اللي لبنين أو أنا كنا جمي ده ولا دي هو ما حد علين تو قارع سارة بالير حداي، قلنا كم ده هنا ولا شري بركا، هذا عليها ميل قارة. أي نقول الشري دوري يتوه نوعين، والله كلمة دون إيدي أنا جوين براري جسي وحبب ما نان حتى هوب يميل عليه ينهم نجا مقيه هاي إنت رابن وحمودين، يا وحلو وريال دين دقيس تبودي، ما هي ستان هو بودي، يا واحد رجس كي علي ستان، واحد رجس كي علي ستان ما هي ستان بودي، تولد النعيد الرشة قصاق ما هو بيني استبود، ساسم بنقول. حدون لا بولنا هو بهلا، سيان هو بكاو هلا، دولة دوجي دارات بنتو سين نابودي، هو بكانه ونهرين نابودي، وحويه نابودي، رجاسي دايا، مذا بذا حنقطان دايا، متكلي يال بودو قاتي يوكو، إيدا كبديه بودي، إيدا كبديه، أرجعون نقول دحوا قادن نوا سوى ركسم بنروا قادن نن. هر تصدی بی فشی تی او نوبل قاضی وی فشی تی این که آباد بلکی سنوی فشی این که وحنا نقضی لا کن ایستیاد نقض سیدی بی کو فشی این که آباد بلکی سو سعودی اسم دیمن مرکلی اسم دیمن مرکلی اسم دیمن این که تو بریاشی نکن کمی ده معلمین تو وحی هدین لاداوریتون معلم باب تبریچری لاداوریتون معلم یا تبریچری ارد وحی کل دیگین أنا قلت تيما نقاضني وتنزل وحكر نقضين صدح أرب ونقضي يهون ترساي يعيده نقضي أرب ميل بودجي توبر يسوع أرب جوني بوسعدي أرب دوري أرك كويت بان لبضة يدم باهين أرك كويت يان لبضة يدم باهين وحويان أرك كويت ورت إلا شلح معلم بولها سلاس تهيت إذا كنت تاسع ذا هل كامر يا راشين كلام ميل كلول لقى مهيو وحبل لقى مهيو أضياش هي أبابلك يدد هيجنا أي كتيرة مجال هذا نمر كهور أبابلك حرض الله وفري قال الله رأي وتعالى وقبضنا وح واحد ظروف كان طي أساس أيضا كورتا كل اسمي واحد جسيم مر كيا بالي تدق وين الشيء أيضا كله كل مية دريا له كل مية أيضا كده كله جوج ولا صار كي كله دريس يالي كي كله صدحي أورور يا دمان هل كي له كل مية وفتها وفت ده قلادة جبهة دي أو فربضن هي يمد
محمد علي عيدان كي ريبود عجائب كبحيي دابا بركيسي بكور رمي ترادا ايو اتبيعي بكور رمي فرصدي بكور رمي عيدان كنا وحقور بحيي وفتي قصعدو وقوب النين وقور رمي والكاسوا كاسوا كاسوا محيقا كاسوا محيقا كاسوا محيقا انتا كور رمي عيدان كيسا سالو صوري وفتي قار نقضي هي كوكا هيد راشين جراما او عيدان كا لصوغر هذا كن بلصوغر كرام كرام كذا إن إذا كا نمر هو كي أفراد مرحلة القاتي كن بلصوغر هذا الكاسة أقول ريسي ده قبل جين تعلق وحياة كنتي ظروف بقى كنتي وأي وحي أفراد كل سنتي كل كهات هالكلا قاري إن يركض هوب كي والله كيري ورجل راجي تري أو برايا يسبنو يو قرر سايا الله كيري مرحلة إذا كا سيدي بقى كل جوسي حالات كلا بلاون تمر خا سيقل بيت دي سيقل بيت ودم بيلاين ما ذحبي ماش كنا قدين يجو بحام بحبي كيلين وقادين كي يو حبات دهال كلا ليش كجوج يجو بحام بحام ما ذحبي كنا قدين ودم تود تاسة هيد دم تكلا يعني قلنا نفهم سنين نفهمين مركن تبي فهمني واحد هوب كان كل دم تي واحد نقطة أفراد اسمه هدي هوب كي لكن هوب كي بيكون حساب تمني يجونا مركي بيجي يجونا واحد بلاين هولك كلا كو عيدان كلا أقولي على كينو وحلي دوا أقول تدا أفراد أورك أفراد بالله لسودجي عيدان كي ورر روح على كي شرر على كي سعيد ما كلا لوج صدرو عيدان كان كلا نا دكيس كتجاري سك تقول لفسحه لا إذا في فزح دون لفسحه هو كان على حساب طبعا أنت بقى لحج عليه وحلا وحي أحمد قريه هو بيسنا حتى أنا أنت هو بقاعد بين نقطين لحج عليه أو القدر أنا أقول تيبان أركني تيبان kada galarnayo taayadii bay noqotay ee dareenka aan qabnay ee kulka horab ciidanka lagu abaabulay ayaa run noqday ka badii markaa horta sidaasi ayaan markaa een wax yar ba ciidankii hubkii naga la tagay qoladii markaan la joogtay marka laga reebo ururkii ayna soo agdijiyeen ciidamada kale ka soo rareen marka laga reebo wax yar intii kala naga gacanta ku dhignay waan abdikariin ba horta markaa hore waa soo dhaafay taliye guuta ee abba taliya guutada wuxuu aha bartire een abanduluna halkaas uu meelahaas halkaas uu jid waaqbay labad baahayeen abdigreen baa hawlgelin laga soo dhigay marka waa hawlgelin soo galay anigu tali anigu marka taliya koox bana tiri cali buu weeyaan hawlgelin baa laga soo dhigay marka ya oo maxamed cali baa meesha soo galiyay een dabeytana markan jarar loo raray abdikariin waa bal naga reebay isaga ee ciidankii baa la baabinayay waa bal naga reebay aduu isaga waa laga reebay isagu baxsi uu noogu yimid anagu xaqii joogna beriga abdikariin qaan fiican buu qaatay qaan fiican ayuu qaatay waayo wixii loo reebay ee ciidanka looga reebay iyo hawshan waxaanu u fahamsanaa intuu soo baxsaday buu qaan soo qaatay marka uu noogu yimid xaqii buu noogu yimid addimo no soo diray xulasaasan soo saawari dini manaya anagu nagu soo reeyay ururkii koowaad anuu markaa ururka koowaad markaa waxaan ka ahaa marka hore taliya koox baan ahaa marka hore ugu horreysay taliya koox baan ahaa maxamed lala shireeyay marka dambana wax xogeeyo urur baan ahaa dabadeedtuna markaasuna la soo saasuna ugu yimid hawshii aduu sidii baan markaa nimankii taayadiiba noqoto waan kala dhammaanay laakiin haddana maanu kala dhammaanay dagaalkii uu socday uun ciidanka laakiin waa halkaa dadka aynu yaro fahamsiin idinka iyo kasii galbeed marka hore waxaa wada dhisatay laakiin waa isqiyaamaynaysay nin waliba hawshiisu doonay nin waliba hawshiisu watay laba dowlad baa jiray haa laba danood baa jiray iyaguna waxay doonayaan inay meeshan madax ka noqdaan ay idinka maamulaan annagana maamulaha iyaguna waxaa doonaysiin inay ku kala hadlaan deegaankana nimanka ka saarta intaas ahayd labada qodob inay dadka u waadixiyaan haa waa sidaa weeye subax haa waa sidaa weeye markaadu sidii bay hawshii wax weeyaan tii ninka laydhaa xasan dheere oo taliyaha gaaska ahaa mar baa jirtay culays badan una saaray ciidankana waa sidan madar kama baxayaan madar bay ku amar ku taagleeyeen maxay odayaasha iyo meel walba la gaarsiiyey hataa berigaa waa taanu kolka wixii culayskii lana saaray aan baxnayn meel fog tagnay maxay ahayd muje ilaa muje iyo jalo togog badan baan ka tallownay halkaa ka tallownay
maalin ay gataa noogu yimid waxa nagu yiri ninka nagu yiri buu aha afraad ay wax doonaysaan inaad madar sigaar uga talisaan amarna aydan qaadan sida ilaahay loo caabudo iyadina ay caabudu buu nagu yiri yaa neero qowda loo jiraa sagaad ma ilaahay ba taayba guuri waa amsay markaa markaa een ala ay xaal waxa weeye een jabhadii kulkaan moddada iska marinay ee wixii kala dhan iyo in haddana wax la isku soo celiyo iyo wixii ay doonayeen socon waayay een waxa noqotay markaa military giiba haddana ayaa soo dhigtay halkan tan military aan la dii soo dhigay waxa calim taliyid ma taliyid ma madaxda saru isagu waa taliye ma ahayn ma afraad madax kama ahayn isagu markii aan halka ka soo baxnay ee qoladaas soo kala baxnay cabdikariim baa taliye guuta loo magacaabay markaanu gartii horta wajaala lagu galay waxa keenay arrinkan keenay ururka afraad ay keeneen tiyo dhismihii kale ururkuba buuxin qabyaaladda iyo waxa kale ayay usoo geliyeen ciidanka markii taa laga wada hadlay cabdikariim baa ciidankii loo daayo taliye guuta ka noqday horta maxamed cali laakiin nin taliye guuta afraada mu ahayn laakiin nin wuxuu ahaa xeedka oo dhisa wbaasha meesha isha ku hayu ahaa ayuu ahaa midda kale isaga dee kolba meelba waxa weeyaan isaga waa la luminayo isaga waa kol la xidhay iyo kol meel lago kol xabar looga yeedhiyo darajo qaaday iyo wa kolba meel kastaa la odhanaya isagaa hawshaa watay laakiin waqtiyo badan u maqnaaba jiri dee oo ama meel lagu xanibay ama saa u ahaa lala kala luminayo waxayd kambeynka ahayd kambeynka kambeynku militarigiiba soo galay dowladdu gacmo badan bay lahayd oday baa la adeegsadaa maxay baa la adeegsadaa waxaan jirin baa dadka loo sheegaa ninka salxaan la odhan jiray ciidanka oo geed ballaad yaalla oo weliba markii aan murdi ka soo baxnay ahayd oo aan dowladda aaskaga eegayno oo aan halkaa dhufays ka qodanay hadda dhufays yaa wuxuu ciidanka kulley qolo mas-uuliyiin anu taliya urur baan markaa noqday oo taliya ururo halkaasaan anagoo u jaalay iyo ku maqan baa ciidanka ninka saxaa la yidhahba u yimid oo sudaan cabdi iyo qolo odayaalana wataa u yimid wuxuu ku yidhi ciidanka anigu waxaan idinla doonaya afraaday waa diga degdegteen waxaan idin sugayay ma baadan sugin ba anuu ijaaran ku dhashay inigu igu yidhi runbay waayo iminkana anigaa idin waxaad u baahan tihin idin qabanaya taladeed ma yeelaysaan haa un baa la yidhi af mishaareyntii waayo ceelgeniseed baad iminka tegaysaan baabuurtiina waa laydin doonayaa qolaanagoon ku jirno halkaa joognay oo aniga nin kaloo tololiyo urura iyo aniga waxaa lagu soo maray wajaaladii aanu joognay waxa la yidhuuneen halka waxa idinka doonayaa suldaankii iyo baa halkan idinka doonaya saldhiga oo nuun nimid wuxuu yihi suldaankii ciidankii waxa u yimid salxaan baa u yimid kow ciidankii salxaan way heshiiyeen dabeetana ciidankii ceelgeniseed in la geeya laisla gartay baabuur baa loogu maqan yahay baabuur baa loo diray ciidankii saasaa lagu heshiiyey idinkaan idin soo marnay ee idinka inamariya ciidankii weli ma guuray maya ma guurin haddaa anagoo ciidanku baanu soo raaciye iska socdo nin afrikaan la odhan jiray oo ciidanka guutadan haystay buu ku yidhi maxamed ow nimanka inamada saasay leeyihiin maya idinku halkana ciidankaad kasii horeynaysaan inamariya fuula aduu gaadhigii suldaankan fuulay waxaan qaadanay malaa waa laydin xidhayaa baan odhan waxaasaanu qaadanay bal gaadhiga suldaankuna hale naga xidhee kanan fuuloo kii baan fuulay dabeeto sidii baanu markaa gebiledan aanu nimid halkanaan barnay shidaal iyo meel laga qaatay waa maxamudadii ceelgeysad baan ka baxnay halkaasaa la dhigay ciidanka oo niman baa la yidhi halkaa oo kaasi halkaa dejinaysaan iyo xusu saamay halkii baan iskaga degnay adoo ciidankii oo guuraya halkii buu noogu yimid ceelgeniseed meesha bareesharka badan ciidanka lagu saaray si loo baabi'iyo qayb waxaa la yidhi horta kow idinku intaad meeshan ka baxaysaan madax ma liyidine koox ciidanka oo lasoo dejiyay halkan oo sarkaal wato ayaa idin maamulaya taasaanu mudda isku haynoon wadada iska marinay waa in ciidanka la fara madax ma lihidin waan ka diidnay waxaa la xaadirsaday intaasoo nin ayaa la xaadiriyo layidhi kaasina ciidanku intaas ciidanka ahaan inta hebelhebelhebel xaggaasaa laga doonayaa tiina waan diidno waxaan ku nidhi waa haddii ciidankan warka in la baabiinayo marka halkan loo keenay dee sheega un haddii kale ciidankani waa isku ciidan haddii ciidanka dowladdu ogoshahay nina kama baxayo haddaanay ogolayna sheega un adugu wax badan baa la isku dayey kulkay wax alla waxay wateen socon waayey waxay noqotay markaa in markii dambe raashinka la goosto raashinkii la goosto
raashinka markaa halkan waxa soo qaadi jiray xaradan uu ka qaadan jiray waxa soo qaadi jiray ninki halkan haystay warani waa dawo xisteen xagaa ku ciilo meesha doonisan ku xaa xagii kalena u jirto noqotay allaan xaristaani dhulba halka ka tagnay walaan raashinka la goosteen soo eegnaa nidi waxaan u tagnay markaa een gabaxna allaan xarisay waxaan u darnay jan salxaan annaguna xafiiska jabadaan u tagnay bal barri nagu soo noqdo barri nagu soo noqdo ma jirto barri nagu soo noqdo ma jirto ma jirtay noqotay salxaan een gabax waxaanu seen isku wareysanay arabsiyaan bas soo raacnay telefoon lama haysan bas baan u soo raacnay oo deedna gurigiisii baan markaa iska helay waan isu wareysanay alaayi xaal waxay noqotay markaa een ciidankii go-aan baa laga gaaray mida kale waxaan soo dhaafay hubkii qey aanu haysanay qayb ka mid ayaa gacanta lanaga dhigay qaybna kolka horeba meelaanu dhigannay oo maalin bay si kadisa oo caynkano garanaysaa inta meesha ka baxaysaan oo caynkano operation si inqilaab cisi loo qabtay kabacdi markaa waxay noqotay inaan meeshii ka baxno gaad baanu tagnay may gaad baan tagnay gaad baan hubkii aanu haysanay kala ku urursanay laba habeen baan deganay gaad gaad halkaa maalin wax ka tiba maalintii u dambeysayan deganayn mas-uuliyiintii ciidanka cabdikariin waa u xidhay u xidhan yihiin waa la xidhay iyo qaar kale la socday u xidhan yihiin dhuxul baa markaa meesha ciidankaas jooga markaa taliyahurradii taliyahurinadii iyo taliskii guutada intii joogtay shir baan geed hoostii galay maalintaa laba qodob baan ka wada hadalay maalintaa laba qodob ayaan ka wada hadalay kow bal hubkaa la qaaday sidaan u heli lahayn tiyo nambar iyo tegin buu qodob buu ahaa tiyo nambar iyo tegin sidaan u heli lahayn qodob buu ahaa qodob kale waxaa saan etoobiya xidhiir u yeelan lahayn etoobiya saan xidhiir ula samaysan lahayn maalintaasaan qorshaha ku darsan haa xaaladdu way adkaatay sidii horeba kasii adkaatay inaan maalintaasaan halkaa gee shirkaasaan magaranaysaa okay adigu sidiibay horta waddadii aan yeelay go-aankii aan qaadanay hubkii waa lagu keenay waa lagu keenay waan meelaan meelaan meela meela dhu meela dhuumaan istaagnay meelaan meelo badan baan ayaan galay adigu waxa weeye qasab bay noqotay in la keeno hubkii wax yar mooyaane badi la keeno dee waxa weeyaan saan u heshlay imika horta kulkaan ka guurnay halkaa markaan ka guurnay waxaan degnay gobobley gobobley baan degnay shada habeenkan halkaa ka guurnay gaad gobobley baan degnay ciidanka ya gobobley waxay ahayd markaa dhuun lasoo maray ahayd oo safarka iyo dhuun lasoo maray ahayd halkaa culays baan ka saarnay si markaa waxa weeyaan loo keeno hubkii baa ahaydoo dukaankaaga ahayd wana lagu keenay dee culays baan ka saarnaa kuuri hadalka looma sii daadigay halkaa culays baan ka saarnay kolkii dambe waxaa la yidhi gubarihii maslaxaad gubarihii kaalaya halkan kaalay hubkiinina waa la keenayaa oo caynkaasi ma garanaysa waxaa la yaabeenba hubkan kaleen la soo baxnay inay huntii moodeen ba la yaabeen adoo hubkii 120 qori kol baa la keenay 100 kalena mar baa la keenay kolley saasi horta sidaas ahayd ma garanaysaa sidaasay dee arrintu ku bilaabantay mudday sii joogtay weliba moogtahay talowgii muddu sii joogay ya haa waxa weeye markaa horta sidaasi ayay afraad horta ciidanku saasuu ahaa marxalada badan buu soo maray culays badan buu soo maray kolkii dambena sidaasuu ku noqday ciidankii snm unuga ugu horreeyey ee ciidan snm yeelato deetana dagaalku markaa sidii face to face siduu markii hore ahaa maayo si kale ayuu dee isku bedelay markaa oo waxa weeyaan howlgalladu kolba mar bay ahaayeen kolba meel bay ahaayeen dee culaysku culayskii lama tilin karo ya geedkan maxamed cali waa waqtiyada aan la wada gudbin ayuu ahaa geedkan maxamed cali ee maxamed calina soo noqdo yimid kii waxa markii yimid soo noqday isagoo dee jooga markaa ayay xidhiidhkii toos u bilowday ileeshada dib baan u dhiganay intaan soo qaadnay oo ka tashanay baan dib u dhiganay maxamed cali nama joogin reer ma joogin inakaayna ma iman laakiin markii dambe labadaasi maxamed cali oo dee nin aada oo dee etoobiyaankuna og yihiin nin caam u yaqaanaan ahaa
وجبدها كله ده مدح كها يالقاس وده السعودي وها مدرن صدقكي مدح بدن بجيرته وسجن عاوني سي حتى أفراد اسمه ده أحمد على نور اللي رجعه وياه بكم ده وها كم ده وهاي نين هريرية صور كم ده وها كم ده أحمد مسقطي بكم ده وحكيه ذي مدن انتوا وقال ذي كسر دكتي هل كان إن بالحار كسر دكتي الدولة دكش كده قبته حداي كل جد ضمنا جبهدي هي دمر كي جبهدها دقال كله بري سبع سبع يلا سود ده يبري جوهر ولا قبته مركا إن سداسو مركا حير كي يطلعوي إن كهير كلاي تعيد الكواني ككوري وحجاري استد بقوله بيسن بجاري هرت عيد إلا تضم إلا إلا استد بقوله ده هو بيسن بجاري إن عيد كنا إلا كن يسياد بجاري مركان تلاوغي دهو والله كلاير بح بحاي لكن مركو هورس أسهل لكن مركان تلاوغا ده واحد بدن بيجري وحيد انك والله كم بدن بيجري ومركان عيل جنسيت مركان سلالي مرك عاجز بدن بعد عاي يدك مركان تريدي يسوم مركان تنبى وعي وعي ها وخيره ده خيره دي دولة دوبش جوك توك تلاقيسي عيدا مباي لحد صحن يو جديد يو أنتي والكوف نص ده حرير كده كده حيو حال مغلين يشرتو in fakar ila xubidi ma ayuu la saad weer wariya bariwa eriya do yalla niga soo wareeray taa yaa diir saanya top beega kuushiga udada god kal ciidamada lagu uri saanka agaabiga loo soo dirin jiray waxa u badna isaq amarka go'aan lagu soo siiyay warka weyn loo keenay wa inta lan talaabino marka falalkii dhacay ayaa ciidanka iyo jabada la xiriiray magaraas marka ma dhamay karo wixii wada kan kala aan bal laga soo maray wax maalin iyo laba iyo saddex lagu dhamayn karo ma aha xeer la martiyo miyaa la aragtay xeer la martiyo halkii le surgeegi la ila mar akhbar u baahnaa tan oo wakhi local oo inanti u kareenaysay adoo dumar ka soo baxay wadaad fiiboon kan u gowraay abow kariya hadaba anoo jeebsanay kulku soo ko iloodiisi oo dagan kulay leedii kabadin noo meheri waa wahi wadan kana wax wala isku fogsanay ee odagii war martaal haydeen martaal haydeen ma inaad weydiisatay ilaahay baa fiyay abi wasa inanti ku duulo wareegaysatay abay meher miyaan diba qasab ku noqday inuu odagii xaal aan diga heb abay ka furo fikta odagii markii laga furay qasab loogu meel aqalka la ilaaha hadana cadeed ma inaan nooga dhayn ya arima hawo ta gasoo mara arima in koobi karo amba ka sheekay karna ma warba ka wabu magarata daawo in kaswa da wishan mu tagne ma ka halnaay waxaanu maqalle ma obay goobahan joogni ka dhaan ee hadda waxaan wareegay gudoomiyaha jamciyadda sooyaale gobolka gabiley maxamuud nur ali wallahi qano arjumaa الله قرآن الله قرآن وها عندما دي الدولة دي الصومالية انتي نان اسلم ولي نان سوق عدن ولي بقى كبال كان كشقين سي حقا انا حقا سوشي دا افراد لابدو كمي دا افراد وضياشي ديگان كاد حيد وحيقو مقالا انا ليدين دي رسيب الورن شرين مكان سوقبت فالوحد بسم الله الرحمن الرحيم كور ربي أنا دين العسكري يودي عن كيسي شو يعني ها
سنانيمن أفراد ليرايو إنما ضيّديه يعني يبقى سنانيمن ده حول شا كتشرو هلك بلعبي وترين كي أمضى أوليسكي هاي كدي ديو ده حول كاتشو إن أنا كنا لا تعلمان أي ديو فديين أنا عيدا كيلو دري يجا سوق بني يا محيم دعوة وحنا يا با مال مال ما كم يضل ناطري يجو هلك جيت كمحمد علي الله ما كوب حي ماشى وريدي مع محمد علي يعيد كيسي هلك هسي تجين إثيوبيا نما أقولها إننا نروح نجا بحصدين ما كان يتهني إثيوبيا أقولين على صوقبته بيبي فربنا ما نكوب حري بابورت واحد لقوه ذي سدين أنجوح سأنا وصمين بيبي يجي أنصار رامر كانكو لما كيو إن يرلو تشرو حالته دونه حرس كتشرتو أن النكب حال ولما قورين لها يهرت ذي لقوه قبل الليل لها هي أنك تروال كي مر كان وسكو هاي بحين النجو هي أقول وركض كاير النجو هريا تاير كور سيشيل الله لاور هايو مغلان ها هايو مغلان لأن تليفون نمجرو وضع هذا لاور نجح مقراز تفكر باي نغطي تاير كي بقطور دي قاعد تاير كولا عيري قد وان مركا شايل لاريه دي اوكا قبحو شايل لاريه بقبطو بي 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 سيدي بو تي باي مغلان وانو نو دوين نو البقور جي سنبقاتو ورط ايوكا قبحي ماشي wuu ku jiraa laga yaabo ereyna joogtii kale mooyi kulka مالتا وحرس بتبعدي ديدا رجاس كوب بتبعدين فكر كذي يتلا ديدا إلى هيا ذوق وافتشي يا وده حنوك كوجرة أنا ويجو كوجرة حنوك كوجرة رجع وهاي كائن تأوجي فهم أنا ويجو كوجرة يو ده والله إسكا وي سري وأنا أم لتري كتر صنو حردي جوجا يندريم يا دب تماشى ثالية وحلا جوا يو يا ما كان أنا بكفي على خلاين باين رجعت بيت جوجا يا هو حن أبديرني تهير دل أتكون متعيشته هذا إذا كده عزيز أتكون متعيشته مركا ما أنت أنا صدع يعني هوسها قربت كده أنا كقالي ما شرت مركو هو كديست لو شربت كيف كاهي لين وليه ديجا كم بلو دي لو قلبنا دع يوم ندع بك تشوقي إذا كنا ندع بك تشوقي هو كديستي يلا كيان كل بمية نقول دادني كلا دانتو. هو يعني لما قرب وان الله سقينا، مركي أي شيء يعني بردي لو كياني، معلمه هي لو تشنيه بردي، نحن بان دلها حرنا ونوشك نو نكوني ورماشة كلا بحبك، حبك لا يذكر قاضي ولا يذكر وريجيني يعني، يعني حبكي ناقة عنده، لقو بيجين، ترى دي وقاتي أنا حبكي استوردة دي بيجاب صدين، حبكي بلا بحين، وتلابين، برتي بكون غدين. مركور اللي جسوا حري حتى أنا رجع بالقى تبدي راسي دي وكشة كيني سلحان يا أذو أرقي محب علي وعلي يا دنا اللي جسوا علي الكيني سيد يا لك هنا معلمين تي مركا حتى أنا يجلوكي أيها كم من ضوضي يجلوكي وما ثابر بلش لما قاعدني تحلى ثابر على سلها ثابر بامش لوكي ها بابي ما هلا لكن أنا جو حلوكي تينون ثابر تكنو نما كوريا هلا كده يقول أوه كولا بالله بلابد ده تينا إلهي بأك بربريو ويسورك اللي ويدو تد ترينك آد وكشرو وش وضحك يجي بيجود بقى يا هاي إنه على وش تقول ده واحد كقصص عضين فاهميانه أما واحد كله وش يجي أياد مودسي أروح تم ألم قبل ما تيار لقو بحيار لقو صعدوا للي هاي كوريا أنا على سوق هذا ومر تكنون ماشي وبختي سنو حرادي بلقو كريا عيو إذا حليب أيقودين، يا، ومركان يجيت بلار تجيني وخش كيني مكان محمد عرو، وحين ماشي لوجو تجين تيرد لوجو تجي، قريب ما أنتي ورا الصوق قادم يعني،
qoriyaha badankoodii way la baxeen halkaasay la tageen waa sida ay ku talaabeen in markii dambe ay lagaga daba tegayeen maxamed cali halkaa siday ku talaabeen saasay ahayd kabacdi ma halkaa waa ta lagaga daba tegay etoobiyana may ogolaan markaa ciidankii soomaaliyana dib u raadsanayay labada dhinacba way ka culubeen waxaa egalis bay ka ahayn etoobiyana may tegi karayn xaggana way ka go'een markaa inay dhintaanoo lala dagaalamo lalaayo la qabtay mooyaane fursad kaloo u taalay may jirin siday sidii u meeraysanaya inay kolba cid ugu baxaysay de waa kuwa la heshiiyey etoobiya sargaalkii u horreeyey u yimid nimankaas meesha tegayna maxamed kaahin buu ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee nimankaa usoo tallaabay ciidan ka tirsanaaye soomaaliya ahaa sargaalkii ugu horreeyey maxamed kaahin buu horsa maayo yaa idigu soo horreeyey anuu cid la socotay ma garanay laakiin anuu ila halkana joogay markaase anuu ciidamada halka joognay baanu markaasaa argagux bilaabmay oo la yidhi kii ugu weynaa ciidamadeennii sargaalkii ugu weynaa ayaa u tallaabay nimankii ya siduu ninba nin uga tegayay magacii ayaa waxaa la dareemay inaan sargaal oo reer sheekh saxaaqa aan ciidan loo dhiibin waatada ciidamada ay tababarka geliyeene araw awaara lagu tababaraye hawsha halkaa ka soo bilaabantay ilaa markan toon baashii lasoo geli doono lixilaa ku dhiman jiray barcaduure dagaalkii tababarkii halkaa ka yimid haa awaara raggii lagu soo tababaray bay saasay hawsha ku bilaabantay sargaalba maalin buu tegey anigu kolle shan iyo sideetankii baan tallaabo dee ragga waan ugu wada tegey meesha